الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالي دي الهانتي بميلك استو دوني دا عدنا غلاص عطان كسو دواد برامج كفان كي سوغان توه برامج تدواد لا تدواد كي بمرات كلاص عطان كلمة دوك تي في على عبا برامج كينو وحين كوا ريسانا فنانين تي هوري كوا دحي يكوا دنبابا سيدو كلاتو حالين هاي برامج كوا وفرين هاي أبوانا دا الحميس تياشا إي موزيكس تياشا بإنتبا وحالي هاي وا برامش كيني فانك إيا سوغانتا إن تدبات كان داو ديال برامش كينا وحا مرتكو آه كوح دا هيد دبان أو آه إن كوح إنتا بادن هيسا حد آن تدقادو مركارو حان جعل هاي نان كسو دوي قدوميها أما دامان تو دا عن دهو كسو دوا دا برامش كفانك إيا سوغانتا. أوكي والا اللي واهو دونا هاي وحن سلامينا شغالها تلفزيونكا قل مدوب وأنا أمها علينا هنا وحن أمها علينا هنا أقاسمها وحن كلا أمها علينا هنا كو شغالها تلفزيونك أنا كو واحدة أنا وكو واحدة هدبان وكو واحد لو ذا كني يلي طبعا كلا سواء أساسي وكو واحد قاعدة دانتوينك والدنيا وقرت إن سؤالش أقوله رأسا إن جعلها إنا كويدي وحقيت هاي قرمة على أساسي كو واحدة كو واحدة وحلا أساسي لو ذا كن إيوه تدبيه طبعا كلي بشي أبريل. واقرتي واقرتي إن ما دانت أكل يميات قادين أما أتسمي سينبا. وحن أود أقول أن هاي إن فن نوع كستو يهاي أن قادنا أما أن صارنا لكن هذا وحن جدول كأنه يهاي نو دجن إن أن قادنا دانتين. واقرتي إن ملي دهين هي سجع عيل أما ودني أنت با. وحن لأن هاي dhan ahaysa markii la yiraahdo soo hadda nooma soo ma soo saarno laakiin dhantooyin kuwa jacayl iyo kuwa wadaniba waan leenahay waana rajeynaynaa inaan soo saarno waa gartay ma jiraan heeso oo adiga aan inta badan aan ku tihiin oo aad qaadin way jiraan way badan yihiin waxaa ka mid ah heesaha oo aan hadda telefishinkan galabta aan ugu talagalnay inaan ka qayb qaadano hees wadaniya laba heesood oo wadaniya oo midna ay ka hadlayso gobollada kelmiduk minna ay ka hadlayso calanka Soomaaliya heesteen no soo qabal hayt heesta no soo qabanahay ugu horeen inta waxay tahay heesta calanka yes waa hees wadani ah waa tahay daawadayaal ku soo dhawaada heesta calanka. Alan Kay, yo, I do.
كعان بحدي عالم كيو عدو هتابو ودیال این دی بگو سلامان برامش که اینو هست نو حهد عالان کیجی و عدوگا هجبو و حمفلیه و هست که ترجمه سعی عالان کنه قیمها اولیه های و هست تاسی کل قینه فنان کنه دادیار این هی هست ک بال داوودیاش و حمفلیه ایدو دیشین یه مقال کن قروح بنوی ارکن عط کج سحواهی عدن حالی لبین کس خوبتو حقوچی گوبلادا دهها گوگل و دلی گلین سور گل کیسان گوگل نیا گانا فالی هیا گذاشیو هوی با کلا کوگو بخرای و حتی های گیان وات های داوودیال هست اسوی هست که دست قبلا دین دل پن وی سومالیا حمفلا هست جعل دنا قبلا که هدی سو هست غیر لحی نهی این ابوان حرب اینم کویدیو محکمیت آه دانتا دان ادیکا آنکار تی دانتوین که آن آنک پن های یعنی هدی آن دور حب آنک ساقطه دانتوین کو مرکی دانتلی ره دم مگا وی و دگان وی نفرب دین لکن قار کمیت آه هدی آن ساقطه دانتوین که برفشنال که لعیارو بدن آب و دل که نو بدن محکمیت دانتلی ره شاندر waxa kamid ah dhaanta liira guuxo waxa kamid ah dhaanta kala liira ruqush waa aansan kuwa kalena way soo hoos galaan anaga kuwa aan ciyaarno badanaa baan u badanahay waxa kamid ah dhaantooyinka jandarta iyo guuxada waxa ma jira marka heeso jaceel oo aad ka adleedihiin heeso jaceel oo aan leenahay ma jiraan laakiin sida adiga wakaaga muuqata
waxaa jira heesaha anagu markii aan kooxdeenna aasaasaynay oo hore hamigeenna ujeed aanu aasaasnay baa jira, iyadoo ayse jacaylka laftigiisu meesha aa ka maqneyno dunidu ay ku dhisan tahay. Ba haddana waxaan kooxda markii hore u aasaasnay inaan dadka aan tusno in afkii hore soomaaliga aan la lumin uusan meesha ka bixin, oo la qurxiyo afkeenna hore, dhaqankeenna horena aan muujinno. Sidaas darteed baan waxaan ugu talagalnay inaan waddaniga xaggiisa aan badino. Xabad xabad jacaylana waa ku soo hoos gelinaa, oo waxaan jecelnaa inaan mar dambe la imaan doono insha allah. Aad aa umahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, markana waxaan jecelnahay inaan markana gabdhaha mid ka mid ah aan barnaamijka aan kusoo dhaweeyo oo su-aal aan weydiiyo, maadaama ay yihiin gabdho da-yar ah, fankan ay ku jiraan, ka waran dhibaatooyinkii aad kala kulanteen. Abay waa mahadsan tahay. Marka horeyso dhammaan waan salaamayaa ebahda TV-ga Galmudug intii daawanaysa. Magaciga hadaan ku bilaabo waa Firdus. Inkastuu iska dhibaato badan yahay, haddana waxaa jira markii la dhaho dhanka iyo dhaqanka, dhanka iyo dhaqanka markaa tiraahdo wax laga gudbay oo dhaqankeena hadda waxaa mooda dad badan inay lumiyeen. Markaa tiri wax dhaqankii oo lumay aan dib usoo celinayaa oo aan dib usoo noolaynayaa. Markaa tiraahdid way jiraan caqabado badan oo aad dad qaar kala kulmayso, sidoo kalena way jiraan dad badan oo kugu taageeraya, kugu farxaya markay ku arkaado dharkiida xiran, hantooyinkii iyo waxyaabihii hore qaadaya. Dad badan way kugu taageerayaan, dadna kuguma taageerayaan. Marka waa ka saas inta badan, maadaama aad gabadha dadka qaar su-aal isweydiinayaan oo waxay dhahayaan adigoo intaan la eg oo maanta casrigan horumaray la joogo, maxaa kuu kalifay inaad dhaqankii aad u laabato? Laakiin dal walba dhaqan uu leeyahay, dalkaaga dhaqankiisa inaad ku faantane waa adiga horumarkaaga. Way markaad ku faan lahayd dhaqan shisheeye aad eegi lahayd, dhaqan shisheeyaadi lahayd, darsigarileed xiisayn lahayd, waxaa kaaga fiican inaad dhaqankii aabayaasha iyo ayeyaasha iyo awoolayaasha ay kusoo dhaqmi jireen oo soomaali asalka ay lahayd inaad ku laabatid asiga una aad ku adkaysatidaa kaaga wanaagsan. Waxaan aaminsanahay kaas inuu horumar iyo sumcad iyo sharaf uu yahay. Hadda mustaqbalka ma jirtaa fanaan aad jeclaan lahayd in aad aadid? Fanaan hebel aan jeclaan lahaa inaan gaaro mustaqbalka? Way jirtaa. Dalkeenu leeyahay fanaaniin caan ah ku faano. Way jirtaa. Waxaan jeclahay weliba dhanka dhaantooyinka fanaaniinta aan aadka u taageero waxaa ka mid ah Qatro Xirsi oo kale, Axmed Budul, Marwadiisa, Kafeeya. Waa dad inta badan dhaqankii ka dhex muuqda oo dhaqanka caanku ah, Cali Dhaanto oo kale. Waa dad dhaqanka Soomaaliyeed kor u qaaday oo inta badan dhaanteeya oo dhaqan Soomaali waa laga yaaba inay qaadaan, laakiin waa hal iyo labo. Ana sidaas oo kale aan jeclaa, ma jeclahana xataa hal iyo labo inaan ku daro. Inta badan waxaan jeclahay inaan dhaqanka aan kor u qaado. Jeceshaa marka heesaha jecelka inaan qaado? Dhaqanka markii la dhaho anagu dhaqanka si walba ayaa loo qaadi karaa, jacayl ayaa loo qaadi karaa, oo weyba jirjirtay in laysku ammaano, dhaantooyinka laysku ammaano. Ma jirin heeso iyo wax lamid a in la alifo, waa waqti dhow. Laakiin waqti hore waxaa jirjirtay inuu wiilka dhaanto qaado mise uu tiriyo mise gabadho sidoo kale uu ku raadiyo aa jirjirtay. Way adkaanaysaa, waa sax. Laakiin haddaad ku adkaysato maalin un baad ka guulgaaraysaa. Insha allah.
madaxda iyo galgal goobadeey walaal jiblaya kugu tuma geeynaba da iyo baxda iyo galgal goobadeey walaal jiblaya kugu tuma fali hi yo godo iyo habyaba gola kogo noqraayo waata hay geya gana fali hi yo godo iyo habyaba gola kogo noqraayo waata hay geya
gudahan daawadayaal waxayna intaas ay ku soo afmireynaa barnaamijkeena fanka iyo suugaanta todobaadkan daawadayaal sidaad u jeedeen waxa marti ku ahayd kooxda hidaban oo aan filayo inaad intii barnaamijka aad la socoteen aad ka heshaan heesihii ama dhaatooyinkii kala duwanaa ee barnaamijka ay ku soo bandhigeen farsamada barnaamijkan waa Cabdiqani Axmed Abtidaan tani kulan dambe daawadayaal intaan dib u kulmeyno mid lamid ah barnaamijkan waxaan kaga tageynaa sida ay nabadgelyo